madaxweynaha faransiiska Emmanuel Macron ayaa cambaareeyay dhegaysa dalka Brazil Jair Bolsonaro isagoo sheegay inuu si qalafsan uga hadlay marwada koobaad ee faransiiska qof taageersan madaxweynaha Brazil ayaa ku jeesjeesay xaaska Macron Briquet oo 66 jir ah iyadoo qofkaasi uu Facebook soo dhigay qoraalka Facebook waxaa la socday sawir xaaska madaxweyne Bolsonaro oo 73 jir ah kaas oo da'ahaan lid ku ah midka marwada koobaad ee faransiiska hadda waad fahmi kartaa sababta Macron uu sida xun ugu la dhaqmay Bolsonaro ayuu qoraalkaasi ahaa Bolsonaro oo arrintaasi ka falcelinay ayaa ku hoos qoray ninyaha wajigaba ha ku ridin isagoo luuqadda Boortaqiiska adeegsanaya Macron oo la weydiiyey sida uu arko qoraalka Bolsonaro wuxuuna ku jawaabay waa arrin aad u qalafsan oo muriga leh arrin xushmad darro ah ayuu ku yiri xaaskayga dadka reer Brazil ixtiraam badan ayaan u haya waxa kali ah een samayn karnaa waa in aan u rajeyna in ay durba heleen madaxweyne hawsha u taala qabsada ayuu yiri Macron oo ku hadlay shir jaraa'id oo uu qabtay kulanka dal oo ka hadlay shir jaraa'id oo uu ku qabtay kulanka dalalka G7 ee ka socda magaalada Paris hadallada ay isdhaafsadeen ayaa muujinaya kala fogaanshaha Macron Paris kadib markii uu soo kala dhex galay diblomaasiyadeed oo ka bilowday dabka ka kacay keymaha Amazon waa Cabdirashiid Maxamuud Maxamed wararka Star TV